Nin u dhashay dalka Mareykanka ayaa lagu qanaaxay lacag dhan 120 milyan oo dollar kadib markii sida la sheegay uu diray 90 milyan oo telefoon si aan habboonayn isagoo isticmaalaya aaladda garaadka aan rasmiga ahayn ee loo yaqaan Robotis. Wicitaanada ayaa waxa ay khuseeyeen suuqgeyn isagoo dad kale wacay la isku dayay in laga iibiyo guryo. Wakaaladda isgaarsiinta Mareykanka ee FCC ayaa sheegtay in falka uu sameeyey ninkan yihiin kuwa xadgudub ku ah xeerarka dalkaasi, sidaasi daraaddeedna u qanaaxay lacagtan tirada badan. Markii ugu horreysay ee qof lagu soo rogo qanaaxintaasi, ninkan la qanaaxay oo lagu magacaabo Andiana ayaa sheegay inuusan isagu lahayn wax ujeedo xunaa. Halka uu khaladku ka jiray ayaa ahayd in dad kale wacay looga dhigay in laga wacayo, isla markaasna ogolaansho aan laga haysanin, taasi oo xadgudub ku ah xeerka isgaarsiinta Mareykanka. Cod hore loo sii duubay ayaa dadka loo sheegay waxyaaba ay rumaysan karaan. Fayan u hadlay wakaaladda FCC ayaa sheegay in qanaaxa tirada badan ay uga gol leeyihiin inay ku waabiyaan dad kale ee laga yaabo inay isku dayaan falkan oo kale. Maxamed Qowdhan, Badaas TV, Hargeysa.